iyo dalka Falastiin saakay oo ka bilowday duulan culays oo ururka Hamas ay ku qaadeen dhulka ay xog yahuuddu ku haysato ayaa caalamku siyaabo kala duwan uga hadlay dowladaha caalamka falcelinta ay ka bixiyeen ayaan eegi doona waxa ugu horeeya madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas Abu Mazen ayaa sheegay in dadka reer Falastiin ay xaq u leeyihiin inay iska difaacaan argagixisada dadka leenaysa waxaana sidoo kale wariyay dadka la dajiyay iyo ciidamada qabsaday dhulkooda ayay iska difaacayaan hadalkan waxaa lagu daabacay wakaaladda wararka rasmiga ah u faafisa Falastiin ee waafa magaceeda loo soo gaabiyo madaxweynuhu hadalkan wuxuu ka sheegay kulan degdeg ah oo magaalada Ramallah uu kula yeeshay mas'uuliyiin badan oo ka tirsan maamulka Falastiin dowladda Qatar bayaan ayay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadana waxa ay ku sheegtay bayaankeeda in Israa'iil ay mas'uul ka tahay rabshadaha sii xoogaysanaya ee Falastiin ka socda bayaankan waxaa lagu sheegay in loogu baaqay dhinacyadu inay isxakameeyaan waxaana ugu baaqday beesha caalamka inay ka hortagaan Israa'iil inay dhacdooyinka mamarsi ay ka dhigato oo ay qaado dagaal aan loo meeldayin oo ka dhana Falastiiniinta rayidka ah ee qasa degan dowladda Sacuudigu wasaaradda arrimaha dibadda waxay ku baaqaysaa in si degdeg ah loo joojiyo rabshadaha u dhaxeeya Israa'iil iyo Falastiin sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dowladda qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga waxaa lagu yiri waxaan la soconaa dhacdooyinka aan hore loo arag ee u dhaxeeya ciidamada yuhuudda iyo dadka Falastiiniinta ah sidaa darteed waxaan ku baaqaynaa in tallaabo degdeg la qaado oo xalka lagu gaari karayo ururka Xisbullah ee ka aasaasan waddanka Lubnaan ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay inuu si dhow ula socdo xaaladda qasa isla markaana ay xiriir toos la leeyihiin hoggaanka u xiska caabinta Falastiin waxaa lagu yiri qoraalkan kadib dhacdooyin ay ku lug lahaayeen dagaalyahanada qasa oo gantaalo badan ku tuuray Israa'iil waxaan u aqoonsanahay Israa'iil inay tahay dowlad cadow ah ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay ururka Xisbullah Iran la taliyaha hoggaamiyaha ruuxiga ah ee dalkaasi Iran Cali Xuseen Khomeini ayaa sheegay in dowladda Iran ay taageerayso weerarka Falastiin sida lagu sheegay war lagu qoray wakaaladda wararka Isna waxaa lagu yiri qoraalkan waxaan u hambalyeynaynaa dagaalyahanada Falastiiniinta waxaana garab istaagi doonaa dagaalyahanada Falastiiniinta ee Qasa ilaa laga xoreeyo Falastiin iyo Qudus dowladda Masar hadii aan eegnana xukuumadda Masar waxay ka digaysaa cawaaqib aan la mahadin oo ka dhalan kara xiisadda u dhaxeysa Falastiiniinta iyo Israa'iil bayaan ay soo saartay wasaaraduna waxay ku sheegtay in loo baahan yahay in wadahadal lagu dhameeyo lagana fogaado wax kasta oo dhibaato u keeni kara dadka rayidka ah madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo isna bayaan soo saarana wuxuu ugu baaqay Israa'iil iyo Falastiiniintaba inay isxakameeyaan oo ka fogaadaan falalka cadowtinimada ah iyo in xaaladdu ay ka sii darto hadal uu ka jeediyay kulan xisbiga AK uu ku lahaa magaalada Ankara ayuu wuxuu ku yiri waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada inay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan wax kasta oo dhibaato keeni kara ayaa isagoo yiri Israa'iil waa inay ka fogaataa falalka gardarrada ah dowladaha reer galbeedka adeena agnana madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa cambaareeyay weerarkan wuxuu yiri waa weerar argagixiso oo ka dhana Israa'iil qoraal uu soo saaray madaxweynuhu wuxuu yiri waxaan si aad ugu cambaareynaynaa weerarada argagixisada ah ee lagu garaacayo Israa'iil waxaana si buuxda u garab taaganahay dhibanayaasha iyo qoysaskooda ayuu yiri Macron midowga Yurubna waxa uu sidoo kale war uu soo saaray uu ku yiri waxaan si aan lexlexad lahayn u cambaareynaynaa wararka argagixisada Hamas ay ku qaadeen Israa'iil Israa'iilna waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo iskana difaacdo weeraradaas ayuu yiri madaxa guddiga midowga Yurub Ursula von der Leyen haweeneyda la yiraahdo xukuumadda Ingiriiska ayaa sidoo kale dhaleecaysay weerarkaasi Hamas ay ku qaaday Israa'iil sida uu sheegay xogeyaha arrimaha dibadda ee Ingiriiska James Cleverly waxa uu yiri Ingiriisku waxa uu si aan lexlexad lahayn u cambaareynayaa weeraradan argagax leh ee Hamas ay ku hayso rayidka boqortooyada waxay hadda jeer taageeri doontaa xaqa Israa'iil ay u leedahay inay isdifaacdo ayuu sidoo kale wasiirkani yiri wiilkaygiiyow hee ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier World waa bangi kula socdo beesha ku haye biilasha ku dhig